inna lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun waa la wada dhimanayaa balse geeridoo kale xanuun badan waxaan halkan tacsi uga diraynaa marka hore walaasheen xamdi maxamed faarax oo gacanka xaq darani ay markaasi ay dishay haddaba yaa ka dambeeyey dilka marxuumaad xamdi maxamed faarax halkee ayaa lagu dilay maxaase loo dilay maxayse ahayd sababtii ugu weyneyd ee gabadhan loo shirqoolay muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa daawade soo dhowow ayaynu ku leenahay marka horese waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalka like aad saarto si saaxiibo badan oo wanaag doonayaal ah uu muuqaalka u gaaro lana wadaag oo u sheergaray saaxiibadaada si gabadhani dhimatay allah u naxariistee ay markaasi cadaalad u hesho xaafadda maajo ee degmada waaberi ee magaalada muqdisho waxaa ka dhacay fal arxan darro ah oo lagu kufsaday xamdi maxamed faarax dabadeedna lagu dilay oo dabaq lix biyaana ah gabadhaasi laga soo tuuray wiil dhallinyaro ah ayaa ballansaday sida wararku ay sheegayaan xamdi oo ay saaxiibo ahaayeen waxayna ugu timid guri ku yaalla degmada waaberi keligiis wiilkuma uusan ahayn sida ay wararku sheegayaan waxaana la joogay baa la leeyahay wiilal isaga ay saaxiibo ahaayeen kadib gabadhii ayay xoog wax uga dayeen iskudaygoodiina waa uu u hirgalay safmar ayay ugu galmoodeen gabadha maskiinta ah iyadoo qasab uu falkaasi ku dhacay kadib markii ay ka bogteen tallaabadooda qaldan ee ay kula kaceen allaha u naxariistee xamdi maxamed faarax waxa ay ka soo tuureen dabaq ku yaalla xaafadda maajo degmada waaberi ee magaalada muqdisho ciidanka oo soo daahay ayaa qaylo dhaan kadib yimid goobta waxa ayna xireen dhallinyaro falkaas looga tuhunsan yahay iyo sidoo kale qofkii lahaa guriga uu falku ka dhacay waxaynu eegaynaa waatuma xamdi maxamed faarax xamdi maxamed faarax waa muwaadinad soomaali ah waxa ayna muddo dheer ay ku nooleyd magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya xamdi waxa ay ahayd ardayad dhigata iskuulka alnajaax oo ay halkaasi wax ka baran jirtay dabeecadda gabadhan oo qof si aad ah u garanaya iiga sheegay ayaa waxa uu ku sheegay in dabeecad ahaan ay wanaagsaneyd la dhaqanka bulshadana ay aad u jeclaysan jireen maadaama ay ahayd gabar furfuran oo dhanka la dhaqanka bulshada ku fiican haddaba daawade maxaad isleedahay waa looga hortegi karaa falalkan wuxuushnimada ah ee ku soo badanaya gudaha dalkeenna soomaaliya maxaa ku habboon dadkii waxaasi sameeyey in la marsiiyo sidee ayay gabadhani cadaalad buuxda ku heli kartaa maxaa gabadhan looga aamusay oo madaxda iyo aqoonyahanada aysan gabadhani arrinkii xalay ka dhacay magaalada muqdisho aysan uga dhiidhinaynin fadlan daawada qaybta hoose ee kommentiga fikirkaada inoogu reeb lana wadaag asxaabtaada si saaxiibo sidaadoo kale ah oo muuqaalkan u gaaro isla markaana danaynaya muuqaalka waxaynu ku gabagabayhaynaa hadalka ah xamdi maxamed faarax cadaalad ayay u baahan tahay.